gudoomiyaha maxkamadda gobol degmogabiil ee Cabdikariin Maxamed Cabdikariin Cumar Cabdi oo ay weelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha amniga iyo gudoomiyaha ku xigeenka Wajale ayaa si wada jir ah u gubay xishnadihii khamriga ahaa ee ugu badnaa Abid ee laga soo qabto magaalada ganacsiyeedka degmada Wajale ee ku taala xuduudka u dhaxeeya Itoobiya iyo Soomaaliland khamrigaasi oo tiradiisa lagu qiyaasiyay 620 litir isla markaasina lagu gubay goob ka baxsan magaalada ayaa u ekaa isagu togoga biyaha taliyaha saldhiga ee booliska magaalada Wajale Gaashaanle Cabdisalaam Diin Qale oo ugu horeyn halkaas ka hadlay ama se ka warbixiyay khamrigaasi ayaa waxa uu yiri khamru waa umul khabaay waa waxyaabaha ka caagan in dalkeena soo galaan lagana ganacsado annagu haddaan nahay maxkamadii iyo xafiiskii xalaalinta iyo dhammaan laamaha booliska waxaanu aad ugu howlgelaynaa in aanu baabiino dadka khamriga ka ganacsada ee caadeystayaasha in badan bay qaarkood soo noqnoqdaan waxaana loo baahan yahay xooluhu jeedinaya qolada baarlamaanka ee xeer dejinta xeerkan iminka u yaalla mukhaadaraadku waa xeer dabacsan oo xukunkiisu fudud yahay waxaa loo baahan xeerka in dib loogu noqdo aan soo jeedin lahaa in xukuumaddeennu baalkan qaanuunkiisa ay intan ka cuslayso si aynu uga nasanno dadka iibinaya oo ay muddo badan xabsiyada ku jiraan waana isku hoos jiraan khamriga iyo xashiishada xashiishadiina waxay gashay gudad ka khatar badan kuwan oo qabashadoodu ay u baahan tahay waqti badan iyo qarab waxaan halkan ku soo bandhigaynaa oo ku gubaynaa khamri dhan 620 litir kuwaas oo eedaysanayaashii lagu qabtay ee sitay lagu kala xukumay xarii ciqaabeedda kala duwan iyaga oo eedaysanayaasha lagu xukumay ahaa ilaa 15 qof waxaa lagu xukumay 8 ka mid ah 15ka qof ka ganacsi oo way ka ganacsaneen iyaga iyo baabuurtii ay wateen ee ay ku sideen khamrigaba waxaanu ku xukunay xarii ciqaabeed ku xusan qodobka 4aad ee xeerkan ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaha qaasoon iibna lahayn saamaxaadna aan la saamixin oo xari ku dhammaysanaya eedaysanaha lagu qabto waxa isagoo ka shaqeynaya taxadarkaasan khamriga intaan leegay imka aynu arkayno in noocyada kala duwana waxaa lagu xukumay muxuu ahaa ilaa 15 eedaysane oo xabsiga maanta ku jira waanu mahad celinayna dadkaanba shakhsiyaadka waxaa ka shaqeeya ku lug leh inay ciqaab adag mutaysan doonaan haddaanu maamulkii degmada Wajale nahay waxaanu bulshada fariinta aan u diranahay tahay inay la shaqeeyaan ciidanka booliska inay la shaqeeyaan bahda garsoorka inay la shaqeeyaan maamulkii degmada khamrigani ayaa noqonaya kii ugu badnaa abid ee ciidamada amniga ee magaalada ganacsiyeedka degmada Wajale ay ku qabtaan agagaarka xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliland waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Wajale